Okay. Number one. Number two. abaalmarinta la siiyay ee la dhaho Templeton Awards waxa condition oo shuruud ah oo ninka iyo grupka abuuray oo ku bixinay $1.3 million ku bixinaya waxay ugu talagaleen qofka la siinayo abaalmarintaas inuu aaminsan yahay solutionka ama xalka bini'aadamka noloshiisa iyo dhimashadiisa iyo noloshiisa wax ku saabsan in laga heli karo oo kaliya science-iga laga heli karo well saad ogtahay qofkaas haweenayda ahi waxay qiratay inaysan muslim ahayn afkeeda ka qiratay waxayna tiri waxa la igu soo ababiyay oo hadda aan aaminsanahay inaan diimaha dhan xushmeeyo lama difaaci karo qof diinta islaamka si toos ah u burburinaysa qof ka difaacana daayadu lama midya marka waxaan arkay dad badan oo qeylinaya odayaal qeylinaya odayaal culdoon ku dhagan you know culdoon waa nin ruquuy haddii uu ruquuy yahay waxa uu ka hadlay sidoo u badbaadin lahaa diintiisa dalkiisa iyo dadkiisa gabadhaasina wararka hadda soo baxaya oo soo taraya waxay yihiin inay ilaa muddo ilaa yaraanteedii inay ku jirtay sirdoonka si ayada inay ku jirto ay xubinka ahay recruitment lagu sameeyay la tababaray iyadoo xataa waxa hadda wararka soo baxaya waxay yihiin iyadoo xataa ilaa iyo nin wasiir ama nin dawladdii Soomaaliya hore xilka ayaa u qabo inay ku jirtay grupka si ayada u tababaran ee xogta Soomaaliya ugu gudbisay loogu talagalay Soomaaliya lagu buburiyo maanta waxa ku cad iskuulay dhistay jaamacaday dhistay jaamacadaha iskuuladaas lacagta waxa soo siiyay gaalada soo siisay waxaan loogu talagalay in lagu la dagaalamo diinta islaamka waxa xaqiiq facts maanta yaalo waa banaanka dabcan waxaan rabaa walaalahan Soomaalida inaan la wadaagno waxaa jira tiraba ka dhowr jeer oo aan arkay dadka hadlaya adna in ay sugayaan islaanimadeeda qof muslima oo salaada oo tukato cibaadaysata inay tahay iyaduna ma aynan dhihin aanu muslimi ahayn meel ay ku sheegtay ma jirto inaan muslim ahayn qofka islaamka marka isagii oo halka taagan in la xukumiyo oo diinti laga saaro soo arin khatarteeda lama salaamu alaykum wa rahmatuhu wa barakatuhu marka leh ismaqlaarag wanaagsan halkana waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono maalmihii la soo dhaafay waxa baraha bulshada aad looga hadalhayay haweenay lagu magacaabo adna oo reer Soomaaliland ah kana mid la taliyasha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haweenaydaas oo siyaabo kala duwan hadal ay tiri loo fasiray ama dadku ay siyaabo kala duwan uga raayi dhiibteen dadka qaar eedeymo iyo dhaliilo dhinaca diinteeda ku saabsan ayay u soo jeedinayeen kuwa kaleeto waa ay difaacayeen kuwa kaleeto xitaa waxay gaareen dadkii haweenayda wax ka sheegayay in ay weeraraan halkan waxaa ila jooga Sufyaan Sheekh Axmed oo aad la wada socotaan gudoomiyaha xisbiga tala ku nool arrimahaana aad uga hadla xisbi islaami ah sida ay sheegtaan mar walba waan ku soo dhaweynayaa Sufyaan arrintaas sidee aragtaan assalaamu calaykum sheegashadiina idin ixtiraamayna a'uudhu billahi min ash-shaytaani rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmiddiin wari maxaa cabaas waa mahadsan tahay waa ku dhawaabaa 24 iyo adiguna waa mahadsan tahay soo dhow arrinta gabadhan aadna la yiraahdo 6 bilood ka hor ayaan ka hadalnay xisbigeenu ma warar la soo gaaray xogaa aan ka helnay xubnaha xisbiga tala ku nool Soomaaliland iyo burco iyo yargeysa jooga dadkan ku baraarujinay waxaan si wanaaga in sidii loo qodayo wariyasha u qodayeen in wax badan la soo saaray dhowr wareysiyan ka bixinay muhiimaddu marka waxay tahay oo aan hadda rabnaa inaan ka dhahno lama difaaci karo qof diinta islaamka si toos ah u burburinaysa qof ka difaacana daayadu lama midya marka waxaan arkay dad badan oo qeylinaya odayaal qeylinaya odayaal culdoon ku dhagan you know culdoon waa nin ruquuy haddii uu ruquuy yahayna waxa uu ka hadlay sidoo u badbaadin lahaa diintiisa dalkiisa iyo dadkiisa marka inuu diintiisa dalkiisa ka hadlo dambi kuma laha waa qofka kaliya oo sharafan waana qofka la rabo in la dhageysto gabadhaasina wararka hadda soo baxaya oo soo taraya waxay yihiin inay ilaa muddo ilaa yaraanteedii inay ku jirtay sirdoonka si ayada inay ku jirto ay xubinka ahay recruitment lagu sameeyay la tababaray iyadoo xataa waxa hadda wararka soo baxaya waxay yihiin iyadoo xataa ilaa iyo nin wasiir ama nin dawladdii Soomaaliya hore xilka ayaa u qabo inay ku jirtay grupka si ayada u tababaran ee xogta Soomaaliya ugu gudbisay loogu talagalay Soomaalida in lagu buburiyo maanta waxa ku cad iskuulay dhistay jaamacaday dhistay jaamacadaha iskuuladaas lacagta waxa soo siiyay gaalada soo siisay waxaan loogu talagalay in lagu la dagaalamo diinta islaamka waxa xaqiiq facts maanta yaalo waa banaanka dabcan waxaan rabaa walaalahan Soomaalida inaan la wadaagno
qofku marka uu rabo adigoo muslim inuu diinta aad burburiyo de asagoo qaawan ku asagoo macnaa mutaxan ku iban maayo wuxuu ku soo marayaa nidaamyo kale to iyo suu ku siri laha marka macaawinaan wada iyo iskuul aan fura iyo een waxaan ka hor iimaanaya een gabdhaha xuquuqdooda raadinayo waxa la isku soo galo gaalada wax ku soo gasho waa xuquuqda dumarka iyo ilmaha waa nidaam ka halkaan meel ka Soomaali ka jira marka qofkaasi een waxaan rajaynaynaa in qolyaha awoodda u leh ama dadka muslimiinta awoodda u leh maantay inay wax ka yiraahdaan inay wax ka yiraahdaan khaasatan in walaalaheen SSC iyo Soomaalida kale aysan u ogolaanin inay qayb ka noqoto wax wada hadal oo ku saabsan future ka waddankeena Soomaaliya ee Sufyan qadayn anagu ma hayno arinta ah inay sirdoon ka mid ahaan jirtay laakiin waxa jira tiraba ka dhowr jeer oo aan arkay dadka hadlaya adna in ay sugayaan islaanimadeeda qof muslima oo salaada oo tukato cibaadaysata inay tahay iyaduna ma aynan dhihin aanu muslimi ahayn meel ay ku sheegtay ma jirtay inaan muslim ahayn qofka islaamka marka isagii oo halka taagan in la xukumiyo oo diinti laga saaro soo arin khatarteeda lama well aan saad ogtahay qofkaas haweenaydaahi waa waxay qiratay inaysan muslim ahayn afkeeda ka qiratay waxayna tiri waxaa la igu soo ababiyay oo hadda aan aaminsanahay inaan diimaha dhan xushmeeyo diimaha dhan aan xushmeeyaa la igu soo ababiyay abaalmarinta ay qaadatay ee ah $1.3 million hal dhibic saddex milyan oo dollarka Mareykanka oo loogu talagalay inay diin islaamka la dagaalanto waxaa loo siiyay because inay aaminsan tahay in diimaha dhan isku mid yihiin waxaa aaminsan tahay gabadhan oo ka dhaadhacsan because waxay ku taalaa abaalmarinta la siiyay qofka abaalmarintaas qaadanaya waa inuu aaminsan yahay halka nolosha qofka bini'aadamka ahi in laga heli karo oo kaliya sayniska wax qarsoon maaha marka in nin macnaha qof uu difaaco qalad waay ayaday u qoran tahay afkeeday ka tiri diimahoo dhan isku mid waa waxaa lay baray inaan diimahoo dhan wada xushmeeyo waxay aaminsan tahay waa taas okay number one number two abaalmarinta la siiyey ee la dhaho Templeton Awards waxaa condition oo shuruud ah oo ninka iyo gruubka abuuray oo ku bixinay $1.3 million ku bixinaya waxay ugu talagaleen qofka la siinaya abaalmarintaas inuu aaminsan yahay solutionka ama xalka bini'aadamka noloshiisa iyo dhimashadiisa iyo noloshiisa wax ku saabsan in laga heli karo oo kaliya sayniska in laga heli karo haddaad hadda maanta gashidood akhrisid manifest oo Templeton Awards iyo ninka la yiraahdo Sir John Templeton oo sameeyay oo hadda dhintay wiilkiisii iyo ilmihiisii ay nool yihiin shuruudda ama conditionka waxa waay oo lagu bixiyo lacagtaani qofka lacagtan qaadanaya inuu aaminsan yahay halka kaliya ee nolosha qofka bini'aadamka ah lagu ogaan karo wax walbaaba in ay tahay in lagu ogaan karo sayniska la ilaaha waa diin ma jirto soo qofkaani inaysan diinta islaamka ku jirinin ayadana waa cadeysay abaalmarinta islaamka waa cadeysay ha qofka marka uu doodaya of course waxa jira dad xogaa lacag ay fiido iyo dad ku xiran meesha ka shaqeysto iyo dad qabiil ahaan u difaaci waxa soo waa jiraan laakiin xaqiiqdu waa xaqiiqda qoraxduna wax far lagu qaliyo ka weynta way ahay aad dad mahadsantaa intaas aan ku soo koobayna tan iyo kulanti dambe oo mahadsantii